waxaa welida ayaa roobabka gu ah oo ah raxmada eebbe. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ka soo diray wariye Xasan Kaafi. Waxaa guud ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolkani waqooyi bari si rasmi ah ugu urtay roobabka gu'a oo maheegani ah. Roobabka ayaa waxay ahaayeen kuwaasoo in muddo ah la sugayay, walow ay khasaare baaxad leh oo u badan dhaawacyo dad caruur ah iyo burburka hoyga fara badan. Waxaa sidoo kale gabi ahaanba joogsaday isku socodka gaadiidada xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taasoo oo ka dhalatay fatahaado fara badan ay geysteen roobabka. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Dhadhaab oo telefishinka Afrika Kabel u warbixiyeen waxaana hadalada ka mid ah sida tan: waxaa ka mid ah dadkii yani dadka bisabka oo ku nool xerada waa dhawaar ka dhawaatay kumliin yani dadka ku socda waa arkaa kumliin waxa ilaahay nasi waayo waayo waxa ilaahay dadka intaas soo saaray abaarta ilaahay waxa uu saaray waxa kale waxa uu raadiyay kale ayaa dadka la tabtay Okay, maxaa saameyn uu kugu yeeshay ahantan? Maadaam Xasan oo dhigta iskuulka Dhagaxley Secondary School Cabdisaal baa saaka roobka nooga waran. Waa arkaysan banaanka, waa banaanka UNHCR, waa meel ay ugu taagsaneed oo xarada ayay ka mid tahay. Marka saaka waxaan wax kaloo idin dhihi kara malaha, xataa kuwii aan watay campu biyaa iga buuxa, xataa ma awoodo inaan gaaro iskuulka, iska dhaaf gaadiid, isu socodi wax kale. Waxaan awoodi lahaa inaan lugteena ku socono. Marka waxaad dacwo aan ka qabno malaha, waxaan leenahay alxamdulillah ka wadooyinka soo maraayay waxaan arkayay ciidooyin badan oo qaraabo aan nahay mise aan faranis nahay mise ardaydii iskuulka aan la dhiganayna ka mid ah. Tan iyo xalay waxaan taleefanno isoo dhacayeen inay dadka qaar weliba ay guryaha ay ku dhumeen, dhulkeedyada ay ka mid tahay meelaha dhumeen, sida mid saaxiibo aan nahay oo Suudaan hadda uu ii sheegay xataa xaafadooda dhan ba inay dhinaca dhan ba ay duusan tahay. Waxaan haddana aan soo maray inay dad tarmuuso wato oo meelahaas tuurka raba inay meel oo macnaha xogoo engegan inay shaab ku soo karsadaan. Oo weli arrinta iigu naxdin badnaad waxay ahayd caruur kale tale saaro wax kale lagu badbaadin lahaa, xataa gawaarida ay socon laayeen ama qabsanin. Waagii ilinooda dhihi jira ayaa noogu dambaysay roob oo hal daruura sidaan u daalay hadda kormaanaan arag. Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, weliba dadkii dunyadii ayaa ku deersatay, khasaarowna waa intii ilaahay noogu talagalay. Maadaama ay masqulii oo dhan biyo ay buuxsameen, biyihiina ay sii socdaan, dukaamadii qaar dadka qaar ay macnaha ay guryaashii intay fureen ay macnaha guryaha hadda sida guryahan ood arkaysaan meesha UNHCR banaankeeda guryahan waxaa loolasha aan arkaysaan biyaa macnaha ayaa galeen meel la istaagaale layahay. Marka wallaahi billaahi waa inuu cudurro ka dhacaana waa la iska arkaa, maxaa yeelay wasaq iyo waxaa socota masquliihii biyihii iyo daadka qaaday iyo biyihii nadiifka ahaa oo xareedda is dul socdo. Axmed Cabdidaale, waxaan ku noolahay xarooyinka Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley. Marka maanta waxaan ku soo waabirisanay raxmadda Ilaahay. Roob ayaa inoo da-ay, roobkan aad bay weynaa, roobkana saan ognahay weli noocaan dhammaan arkin, xalay kama seexanin. Marka alxamdulilah waa nimcahan sugeynay aan u rog doonayna aan u soonnay. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu noo soo siyaado mid khayr qaba. Saameyn uu leeyahay oo guryihii biyo ayaa naga galay, balqolooyinka way naga galeen, jikooyinka way naga galeen, wax meel cunna lagu kasaalan leeyahay. Marka saala ay jireen ayada saameynta weyn ayay ka mid tahay. Saara wuxuu keystay oo tusaale ahaan anad ganacsada ayaa nahay. Marka ganacsigeygi markaan saaka aan furay dukaankeeda biyo ayaa qaaday, labo kombyuutar ayaa biyo galeen, alaabta badankeeda way soo daatay. Marka khasaaraha weyn waxaa weeye marka roobku ku keenay burbur kale, guryaha ayaa dumeen. Marka alxamdulillah, laakiin waa nimco Ilaahay inoo keenay, aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa anna samriya guure alay dhahaa Dhagaxley balaga efor baan ku suganahay. Alxamdulillah, roobka Ilaahay baa noo keenay mucadan 13 ruux baan ku deganahay, kaarka 13 leh 13 caruur baan ahay, guryihii baa roobka xalay iiga dumeen. Marka caawinaad baan u baahnay eed inay caawiso guryo la ii dhiso, guryihii igooda dumeen, raashinka igooda dumeen, caruurtii kulli ii sheeg meel saasan u dhex taagan roobka dhiiqadan, guri bulukeet wixii igooda dumeen. Marka hay-adda waxaan ka codsanayaa fadlan inay caawiso oo guryo si degdeg iigu soo dhisto, taa ayaan ka qanaxay. Guri baa iga burburay 13 kaarkay waa 13 caruur baan ku taaganahay in ku deganahay, nooguma dumin. Laakiin raashinkii, dharkii, wixii alaabti, wixii dhan baa kulli naga wada dumin, sariirihii wixii dhan. Marka wixii dhan laba sir dhan wixii naga jaban guryihii ii sheeg. Marka caawinaad degdeg baan u baahnay, eedii si degdeg noogu soo gatay bolob efer baan ku soconay. Yaa saala u taagtaagana saakad ilmaha quraac maana karsan, hadda waa kana ii sheeg
وحقل المال السياحة ما هي سنة شايف ده كنا مال إيش يقول عرني والبيقول أنا عرضي مال التاجن قالينا وين الصوم مركل قالينا سلوك كلامين لكن هذا ميت كمين ما قدر ما جبت شيء لأن بليت لكم إيش كل يدنا سكست بها أتروب كان كأرتوي حريها قحطي كذا داب قوة سبب كرين عف ما ضرب بأحد له كنت على تي بدها حريها سوى أي حقيقي لا ما عف ما حسن عمر حسن كافي أفريقيا كابل تي في حريها قحطي داب